soo celinta wadadii isku xidheysay lugaya iyo baki wadadaasoo runtii aynu aad iyo aad ugu baahnayn. Suldaankuna uu ka galay dadaal badan, halkana uu qaylo badan ka diray isagoo la hadlaya dadkii reer Awdal, Salal iyo Gebi inay wadadaa wax ka soo qabtaan, ay dadkooda ku dhibaataysan yihiin, isu socodkoodiina aw dhibaatada runtii ay kala kulmaan maxal iyo jeer. Taasoo runtii markii suldaanku dadaal badan iyo qaylo badan halkan uu ka diray, xukuumadda la hadlay ay maalin dhaweed oo imiga malaha laba wiig ama aan wiig iyo barad wax noocaas ay naga xigaan ayna soo gaadhsiiyeen gacantii horreysay ama hordhicii u horreeyey oo ay wakiil ka ahayd Sucaad Sheekh Cabdiraxmaan, Sucaad Mustafa Cabdiraxmaan Qaadi, xubla muxsiniina oo jooga Manchester, wadanka Ingiriiska, magaalada Manchester. Taasoo hablaha hore ee lacagtana soo gaadhsiiyey gacantii horreysay ahaayeen hablo walaalaheena oo muxsiniina oo laakiin u dhashay oo koonfur, laakiin ka damqaday wadada uu suldaanku gacanta ku hayo. Runtii suldaanka markii uu taantay u yeernay waa mar labaadkii suldaan, haddana gacanta labaday maanta haddana ayna soo gaadhsiisay Sucaad oo maanta haddana gabdha reer Awdal 700 ayaan maanta haddana ku wareejinaya suldaan wadada. Gacantii saddexaadna insha allahu tacaala waxayna soo gaadhi doontaa sida ii sheegtay shaabe u baxday ladhan. Ladhan markii ay imiga tigto ayay haddana la kulmaysaa haddii la yidhaahdo qolo kale oo jaaliyada ka mid ah. Gabadhaas waxay ugu jirtaa dadaal badan iyo orod badan wadadaasi siday suldaanka ugala qayb qaadan lahayd iyo ummadaba. Suldaan waxaan maanta kugu wareejinayaa gacantii labaad oo ah 700 oo dollar ayaa rabaa suldaan inaad iga gudoodo haddii la yidhaahdo 700 baa kuwaas. Suldaan 700 baan doonayaa marka inaad waxa weeye waa qofkii ugu horreeyey ee laba jeer wadadaa wax ka soo tara, waa taariikhiyaduba qofkii ugu horreeyey laba jeer wax ka soo tara. Way jiraan dad gacmo fiican ka soo dhiibtay, laakiin waxaad moodaa Sucaad inay wadadaba u shaqaynaysaad moodaa. Waxa weeyaan wadadaa tugri insha allahu gobolka iyo qaranka iyo ummadda maaragtaa saddexdan gobol iyadoo furantay baa dad badan oo muddo kariya ka qaybgeli doonaa. Waxaan ku dadaalayaa anigu iyo odayada iga dambeeyaaba sidii Ilaahay hadduu ka dhigo sannadka ay u dhammaan lahayd wadadaasi weliba dhowrka biloode soo socda ilaa maaragtaa 5 bilood ee nagu soo socda siday u dhammaan lahayd. Keliya anigu waxaan maaragtaa ballan qaadayaa imiga jaga yaroo leexay yaan iibsaday si aniga shidaalkayga iyo kharashkayga ana waxaa la soo diraya waxba uga taaban jaga yaroo leexan iibsado lagu ogyahay. Waxa weeyaan wadadaas waa halbowle, dadku ma yaqaano, dadkii dhulkaa degi jiray unbaa meeshaa dhawideeda iyo wanaaggeeda garanaya. Cishaday furantaa saddex la wada arki doonaa, waa meelaha loo baahan yahay. Gabadha aad iyo aad baan ugu ducaynayaa iyo gabdhaha kale la shaqaynayaba. Sucaad Mustafa adeer aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan tolka iyo dadka wadada u baahan iyo awrtay taalka daran leh kolkay wadada mara soo yaabto, waxa weeyaan adeer ducaa kugu dhacday aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Xildhibaankaad wax ku soo hagaajisaana sideeduu maaragtaa igu soo hagaajaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan u ducaynayaa. Dadka kalena waxaan leeyahay war gabadhaha lagu daydo wataale. Markii saddexaad baan waanba baxay, waa wax qaaliya taariikhday geli doontaa. Sucaad adeer waan ku ducaynay Ilaahay maaragtaa ifiyo aakhira baa ku libilaabo. Waxa weeyaan waa dan guud waxa laga shaqeeyo, waxa ugu wanaagsan weeye wax la cuno oo habeen iyo maalin lagu dhaafaaqayba ma leh. Waxa weeyaan waa waxaa dhulka la daahanaya, waa waxaan u baahannahay. Aad iyo aad baan adeer kugu ducaynaynaa adiyo hablaha maaragtaa wax kula qabtay ee kula ururiyay ee aad ismaqashaanba. Aad iyo aad baan adeer inuu igu ducaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad bay saxaafadnu umaadsan tahay sida qiimaha leh. Wax weeyaan ay runtii mar walba isu kaga garab taagto contribution kuma aha qofka lacagta bixiye,
نكان صحافة ده قطبنا إلى تركيز وحوية وا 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 كتربيوشن آد وين وين رتي آد بنا دكانة لكم ما تناقنا آد يات نودي ما تصدقين إلى أن بزاك عصرنا ك عصرات كده كنا هيدوك ترى بالله توفيق السلام عليكم رتي ويا وحاور كمال والمجارسية وصحافة وحويان وصحافة وحاور كقطبية عدبنا ما وقاتين هذا رات بنا لكم ما تناقنا يدك ورتي خليك آد يات بنا لكم ما تناقنا إمي كنا وحكت ذلك يعني عقف تيبان إمي كبايع دي وياي لما بقول لك رأي لا مالي تيا كلنا تيا كتم بيسى إيه ما تقيمه يعني نقد ما تو عدي ما ركتها وحكت ترى سنة مر كانوا كتبية يا ولا هذا اللي عقف تاس وبايع تري ما ركتها إلى أما بقول ساعدوا بقول يقول تساعدوا ميلها وحويا كل بس عافتنا قيبة راعي دوتها إذا كنا أتبرد يرنيكم هذا قلنا سلام